badhasaabkii hore gobolka togdheer cabdow axmed aayar oo ka tirsanaa asaasayaashii xusbiga kulmiye isla markaana ka mid aha golaha dhexe xusbiga kulmiye oo qaybo ka mid ah warbaahinta maanta ugu waramaya hotel bar kulan ee magaalada burco ayaa shaaciyey inuu iska casilay xusbiga kulmiye xubinimaduu ka ahaaiyo golaha dhexee xusbiga kulmiye uu ka tirsanaa muddada dheer cabdow axmed aayar ayaa waxa uu dhaliilo u soo jeediyey xukuumadda madaxweyne biixi iyo sidoo kale xusbiga kulmiye oo uu sheegay sifaha uu ku socdo inaanu ahayn mid lamahadin doono shirkii golaha dhexe ee kulmiye ee aan ka qayb galay oo xubinka ahaa golaha dhexe wixii aan ku soo arkay o aan maanta ku go'aan qaatay ayaan doonayaa inaan shirka kan kaga hadlo aala waxaadoonaya inaa kubiaabo محمد كاهن أحمد وأم شاهد وين سدح لي نينا الرئينا كم دحاء السجا أذن شينا أحمد دقا بيشي جانوري 1982 أيام سدح دبا كعسومي حرف حمر وأنا مركي بحاجي أربعة هاي xusuustayda way ku sii jirtaa khamiistiina adan shinii axmed dhagaxba waa baxe arbacadaa arbacadeediina maxamed kaahin baa baxay ilaa wakhtigaah maxamed waxaan dareemayaa inuu halkan dheer soo mara waxaan dareemayaa maanta inuu yahay mudanka qaranka somaalilan ama astaamaha qaranka somalilan ay leeyihiin inuu kow ka yahay waxaan filaayay maanta maxamed in badan ayuu isaga oo mudan oo weliba da'diisii iyo wakhtigiisii jooga ayuu rag badan iska horreysiiyey inay musharax noqdaan oo xisbiga kulmiye ay musharax ka noqdaan axmed maxamed maxamuud siilaanyo oo gudoomiye nn ahaa madaxweynihii abada kun iyo tobankii متحوينا إن ماذا نقضي؟ وأي محمد كاهين أبدا سووا ذا هالجمين محمد ووو جهرى وو جهرى دا ديب النقطان أروك أس سليمان سليمان محمود هذا أسد بان لي أسد أروك أسد لورنشري سليمان محمود هذا قدوم يا كعها محمد سليمان بو جهرى محمد وو موسبيحه عبدي ومدحوينه مانتا اي وهر انو نوقدو مدحوينه ايي غودوميي حزبكا وها يابله وان واي محمد مدحوينه مانتو وها ان كو يا محمد ومديه وارون وأمان وارون لكن مو قادن ابالكي أم محمد لها مو مريم maxamed wuxuu mudnaa in uu gudoomiyaha iyo musharaxa madaxweynaha ee xusbiga kulmiye ee mustaqbalka dhowe soo socda inuu qaado oo ku wareejo laakiin labadii midna wuu la haay midna wuu ku wareeji isna inuu ku qancaabayahay hanta sano iyo labada sanoe loo kordhiyey maxamedna maanta uu ka dhigo ninka ka dhexlaaya madaxtinimada oo musharax noqonay iyo musharaxaba sidaa darteed anigu markaan eegay markaan eegay xusbigii markaan saaka iyo shalayba la fadhiyey markaan dib u fiirsaday en n muxuu ahaa kaadiriintii xusbiga ee asalka u ahayd waxaan is leeyahay konton qofka ma joogin inta kale dad cusub bay ahaayeen waxaa ma shalayna noloo sheegay maantana la sheegoo la akhriyey in boqol iyo samting tiro ah oo xusbiga dabeda ka ahaa golihiisi dhexal lagu soo dara waxaan u arkaa xusbigii inaanu xusbigii ahayn aanu naqaanay xusbigii labada jeer ku guulaystay dowladnimada madaxtinimada dalka maanta dalkeennuna waa ognahay dhibaatooyinka dhexdiisa ah ee ehliga ah ee gudaheenna ah madaxweynuhu waa ninkii qaranka u sareeyey wuxuu leeyahay ummadda oo waajib ku ah inuu isku wado inuu ummaddu qaybsanto oo alaalakooxa noqoto waa mas-uuliyaddiisa uu leeyahay mas-uuliyad daradiisa bay noqonaysaa runtii mid kasta inuu tanaasul ka sameeyo arin kasta inuu gogosha u dhigo siu doonaayo ayay ku soo leexan hadduu sax wado haddii uu khalad wadana inuu ka garaabo ka noqdo ayaa xaq loogu leeyahay waxaan maanta anigu go'aansaday markay sidaa tahay ee aan maxamedne ka waayay inuu musharaxii guddoomiye khaliyah nn huwiyey oo aan wax kala wadan waxaan goostay inaanan kulmaye haddaanu kii ahayn aanan dib ugu sii jirin go-aankayga koowaad waa kaa xusbinimadii golihii dhexe xubinnimadii oo aan jelaa xusbi o aan jeclaa uu ahaa intaba waan iska casilay waanan ka tegey way aragtaa waana u muuqataa reer burcos gaar baan ula hadlayaa burcow waxaan leeyahay reer burcow dadehelabaatii wax badan baa wadaagtaa darafkaad doontaan noqda tuuladaad doontaan dega dad wax ka dhexeeyaan baati waan dareemayaa maanta sida dalku u socdo oosawir qofku haddaanu aragtidiisa fogeyn oo maalintaa waxa taaganun eego waxa soo socdana waa inugartawaxataagan haduuaro waxaan leeyahay waxa yaan dhib burco gaadha la idiin soo waaridin yaan la idiin keenin sidii tri ama aayoiliyada

брал